مدعوينها الصومالي لان مدن موسى بيحي عبدي اياه بينكي حاليها وحاو بوقشو اوغو تغي عرور دا اير او اسبتال كرقار او تيفتا حالات عافي ما دارو غان اهانا حانون كا ودنا الدلول كا او مدوين كي ادن بيي اسبتال كاسي كرقار حالات اسي لغو فردامييو هذا مدحوين موسى بيحي عبدي ايا مركي اسبتال كاسي او غاري وحا او لكل مي والدين تا ايا دلان كيرير اي حالات اسي عافي ما دارو لغي اسبتال كرقار waxana dhakhaatiirta kala duwan ee isbitaalkaasi ay madaxweynaha uga warameen xaaladda caruurtaasi kadib waxa madaxweyne biixi uu qaaday talaabo si weyn uga farxisay dhamaanba shacabiga Soomaaliland gaar ahaan waalidiinta dhalay caruurta yaryar ee xaaladda caafimaad loo dhigay isbitaalka gargaar madaxweynaha Soomaaliland ayaa qaaday mas'uuliyadda bixinta dhaqaalaha ku baxay caruurtaasi ee lagu furdaaminayo xaaladda caafimaad darro ee wadnaha ka haysta tan ayaa ah mid guud ahaanba waalidiinta ubadkaasi dhalay ay si weyn u soo dhaweeyeen madaxweyne biixi ayaa sheegay inaanu ahayn lacag ama dhaqaale uu jeebkiisa ka bixiyay balse ay tahay mid ay xaq u leeyihiin maadaama qaranka ay ka mid yihiin rahim ilaahay waa mahad waxaan doonayaa inaan mahad noqdo dhakhaatiirta nooga timid India oo ku soo dhiray Soomaaliland oo hawshan culus qabta oo aqoontan leh aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa aadiyad buu shacab ahaan iyo madaxaanu ka mahadnaqaynaa Soomaali oo dhanta ku wada af Soomaaliga ee caafimaadkiina Ilaahay u soo diray ee wax ka qabtay marka bukaanku qolam male bukaanku dal iyo waa rehebel iyo waa marhebel ka mid male waa bini aadmi waa bukaan bukaan waa isku mid dadkii Soomaali ku wada ayaan halkii hadda waa Soomaali oo halka ka yimaada Hargeysa Soomaali meel kasta ka yimaada af Soomaali ku wada magaaladiisi waa magaaladiisi ammaan buu ku joogaa ka degan buu la mid yahay inta dhaqtarka iyo hawsha lagu wada jiro waa la mid waa la xuquuq uu la sameeyay taa waxay baray shanta dhaqtar oo caawa halka fadhiya oo taariikh baan naga dhahayso afartan dhaqtar ka horeeyay malaha ugu weyn waa dhaqtar garaad oo in badan iyo dhibaatooyin caawa aan ka sheegay inaan soo maray markaan arko garaad marna waxa raadaa yar carooda marna waxa raadaa ninkii kubad baadiyay saddex jeer oo murubay soo arto isuuxin qalay oo i tolay geed hoosti waxaan ustaamarin markuu baasha qalocar ugu mudo jirka dad biraad buu adagii markuu igu duray baa aa in baad codsiga xabada wadka saadkaas leh hada boos garaad walaalto wari dhigay kisa qeyna saxta moor iska allah xasale waxa ma haynaa waxba oran moogti dhakhaatiirta kale ee wada xirada ee kormo kamid yahay ee gaas kamid yahay ee dhaha muraad uu ku sita iyagoo caruur ah Salaamaan Cabdi kamid yahay iyagoo caruur ah oo inama yar yar oo malaha sodonka aan gaarin oo jaamacadii ka soo baxay ayay ugu yimaadeen halgankii waxaan uga mahadnaqayaa dhamaantood hawsha ay soo qabteen waxaan u socdaa waxay bareen waxay igu yiraahdeen markaan la soo qabtay cadaw la isilaayaan u keeno labada baan doonaa isku kaabid baati horta mabdi waxaan ku raacsanahay sidoo ma hawsha wada moota sanbariyad ka qaata ka aan cadawga ee ciidanka sida marka la soo qaado isagana way kabaan way daweeyaan kolkaas ay ka ilaaliyay ku eestilayaan ku gadoodin ninka oo jaban ama jiif oo geed hoostiya oo dowladaha dhaqtar yar maanta Ilaahay halkay naga gaarsiyay oo dhaqtaradan aan rahayno oo aan halkan marayno sidii barigaaba dadka u midaynaysan anaa way ku raacsanahay wixii bukaaba waa bani aadam diintu door haysto cidda doonaya haa ka Soomaaliya ku hadlayna wax sii dheer iyo ka muslimki taas waa inoo ballan halkan caa waxaan hawl aan lahayn baad saartay waxaad u tiri madaxweynaha bixiya kharashka carruurta kharashka anagu maan bixinay waa kharashka qaranka xaq bay ku leeyahay ninka masuulkii wixii qaranku u hayaa wax abaahi hooyada iga tagay anagu aan lahayn oo gaar ah maan bixin waa xoolaha qaranka iyagaana ugu mudan meel kasta ka yimaad afku doonay ka qofka bukaankii qaranka wixiisa waxba ku leeyahay qofka Soomaaliland soo maraya emergency ku qabsata xuquuq baan ugu leeyahay teena lamid waa Soomaa meel buu ka yimid oo waa ajnabi iyo waa cadaan iyo waa madow iyo male kaab Soomaali ku hadlayna warkiisa bada waxaan aad iyo aad u farxsanahay in dhakhaatiirsi waxaan ugaadhiba soo martay ee ka intii la joogtay ee maanta dad wada wada rabaan des leegnahayba soo gaadhay in maanta ay ku fikiraan dhaqtarka ee hawshay talaaga qabtaan aad iyo aad baan u farxsanahay oo ay abuuritaanka iyo fikradda ka keenteen waa sii xoojinaysa kuwa dhakhaatiirta yar ee saasay ku tababareena
qoladan digitalka ee baalkan ee Facebooka joogta waxaan u sheegayna in nolosha inta ka weeytahay oo nolosha aniga ah inaga nolosha la horay waxaan aad u mahadnaq doktorada oo Italy ka soo guurtay oo xamar soo dhaaftay oo Bardhow soo dhaaftay oo Hargeysa timid dhaqaatiirta halka joogtay oo sheegayna u sheeg in Hargeysa meel gashay ka rudkeedii seedii ay tahay aad iyo aad baa ku mahadnaqay adiga waxaan aad u faraxsanahay arurta caawa caafimaad soo hagaajiyay boqolaal kale si hagaajiya hawsha qaranka iyo qaranka bisaaradana wixii ay ku leeyeen arurta ki emergency ba ki wax la waayay dawladda ayaa ka masuula qofkii emergency ku jiraba hadii dawladda la waayo dhaqaatiirta gacanta ka waaysa ka masuula ma oran karaan kharash baa la waayay kanaal waay idinku baa qaba inta isku soo gaarayo dawladeed ko saas ku dhahay kala ilaaliya anaga ay ka baynaa soomaan salaaba bariga bismillaah salaaha aad la far ugu jirtaysay waad yaa adbaad ku mahadnaqaya marka caaw farxadda way tahay 14 halkan ku arko oo inaan muddo dheer sarag marka aad iyo aad u maasantii dhamaantii.